جيري سو على فرحة كتاري على علم سا أبوه عينه هدا فرحة يقول سن لكن مركان خوي ما هذا يا موبيل في واتساب كوي حكوش يلا ولي بيسينا مرع الله كتير مرع خوي ما هذا ما موبيل كي كتير وحاد قمني يسا هدا هدا عبكا عبكو ايك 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 وايك واسا مركات واسانة قول وابيشي لحاد اسانة فيونا يا السلام عليكم صباح وناكسن مالي وناكسن طبعا أصحابت مال والبعدون كتوكتين السؤال قد تبوحي سلاح وأنا وأولا الكين محمد مسكت تلقى توصنا أولا صوتان ويتشان الكينا محمد مسكت أفشل هدي أدنو عصب تايل سبسكرايب سار كمبلا لك فرو ركومي تشان الكا سيادون نقطين قف ووهرين الدول أصحابت ورده كم تاين وكم ما سنتا لسي جوم تاين كاقا لايك لا إساق سي وحي فكرة دا دعنا كومنتين ووهرين آدي هذا وما سنتين كونو سولو هذا تشان الكينا marka hore like ta dhac ku sii horta like ta waliga hala dhinac mar like ta channelka dhac sasi ya laga wada hadlinaya saas way sidaan ma ah like ta kor u dhuf shino hormarkaaga aan jeclahay aniga hadda inacday manaal gabadha hadhaafi saaka waxaan rabaa markeena wax yar ka dhaw saaka waxaan rabaa in aan wax yar ka dhaw cagti joogsan weyday marbay ceeb la kulanta ma maqash shino culay oo wada garanaysan oo maalin walbo markuu reaction bixinayo naag uu ku dhigan naag inin kala tagay uu si xun u caayo tarad ku dhiganaa farxifiskan iyo mubaarak si xun uu si negative wax uga baxsho shiina ilaa waxaan leeyahay ayaan dhawayn asaga cod sir laga keenay asagoo dhahay naag la qabo daaqadan uga boodayo waa soo dabsaaray shiina say u socotayba waxaa laga keenay cod sir oo uu naag la qabo ayaa isoo wacto oo irabto ninkeeda u sheegaya dhahaya iyo xaaskiisaba siday u kala tageen iyo cidda ku dirta iyo waxay uga carartay ka sheekeynaya xaaskiisa iyo naag la qabo intaba ka sheekeynaya shiino waa bakti cunadaa maqasho shiino bal il dhegeysta wax yar codsira uninka uga sheekeynayo inuu dabsaaray naag la qabo okay waxa ay faa'iido ka jira balnaag taasa habeen doon tan ku xukumi waaw ay walaal wax ku jira an ma ka ma sheego iyo ku kaantay ina la tiri u dirto aanu ka ayna ku dhiba an ka tigay haddu ka qabsan way ku dhacda aniga marka wax rabi waa ina wuxo dolog bay saarto oo dhoko walaal aniga ama haaskaaga ay tahay ama gabar kaloo shukaansatid ay tahay ama gabar kaloo adiga sir ugu qarsatay ay tahay sidee inta meel tagtay aad ula sheekaysane dad aad ula wadaagay dee wixii xumaan u samaysay macsiim ahaana dembi ugu weyn adaa gashid maxaa laga rabaa inaad qarsatidoo
sidaan u gubayo oo cod walba mar walba meel marba meel app fadhaxa codkan kan fadhaxadas dhex dhigay waxay tahay asaga wuxuu jecel yahay cid walba inuu fadhaxay cid walba inuu wax ka sheego cid walba waa ogeydeen arc reaction ku ka bixiyay bis daawo farxay fiski haajigeen niga naagto isqabaan haddii naanka uu shushumiyo ayda uu qiyaanay ama muuqaal hore ay tahay ayay u taala shaqadooda ama ku kala hadaan ama ugu dul qaadato ama wax xor ah ayaan sad u gashay ilaahay baa ogaa marka haddii aad qof un ceebaysid oo qof un ceebaysid oo ceeb qof un maalin walba aad ka sheekaysid adigana sidaa leen ugu wadooda على علسة أبوه معانو هدا خرمها إكوستا لكن مركا قوي ما هذا يا موبيل في واتساب كوي حكي يلا بيشي نمر على حكا دي مرا قوي ما هذا ما موبيل كوي أبوه إكوستا هدا ربطه لكن أنا أسوء معانو بيشي ومر هوتيل كريسان معنا محيطة وكدب سعر علي صمع قالوا قوم يا أبو قبل أي تيري كبر waxaas idin kaaga sheekaysay xumaane sidee rag u sheekeynay adiga kula wadaagtay waa codka iyo waxyaabaha ayanta isdaba yaalay oo ay uga carartay xaaskiisa sheena xaaska mar hore ka carartay mar hore lama joogto waahad gabadhi karo wadooday manaal waahad wixii dhan waahad marka sheena qofka wixii ku dhaca waxa fiican hadda qof weyn tahay oo waxyaabo qaldan aad ka sheekaysid ama waxyaabo qaldan aad dadka dhahdid ama wax un aad dad dhahdid oo qof u maanta ceebs aa wadid oo wax un aad sheegtid ama wax qalad aad sheegtid adiga hadduu qalad kugu dhaco markaaga ilan maanta qofkan aad ka sheekaynaysid oo xumaantiisa wadid oo maalin wal warkiis aad soo gudbinaysid kaama fiicna mogta qofu maalintii ku imaanay anaga dhan wayna soo wada martay dad waxaan jafno ka sheekayna anaga waana lasoo jafay anaga idinla hadlay dadka lasoo jafo shiinaha uu soo jafa xataa ku jiraa okay aniga cid walbo hore idinku sheeg cid walbo aniga soo jaftay oo maalintii baa iga sheegtay haddaan fursadaan oo kale ku hela dhaafi maayo horta fati marka shiine hal mid al rabaa waana karbaashi jiray aniga waxba karbaashi jiray waxba ku dhiganahay ama lamaan ha aadan ama qof kale ahaad aniga markii dambe la soo jafay kadib waa ku waana qaatay waa iska dhaafi qof dhan inaa wax ka sheego I don't care ilaah la xisaabtamaya qofka duu dambi galo haddii kale si wanaag oo positive reaction uga bixi marka adiga naqo kii ku waana qaato oo xumaanta iyo caayada qoysyada jooji adigana sidaan buu ilaah ku caweyna waxaa dunyad ah hadda hadda cabka eg markaas waa sanad kahor waa bishii lixaad ee sanadkii horeya waxay ninkii ofqay okay amine aada waxay tiraahdaa ninkani kuma rabo ninkan iska banaan waaye aaminadii bay ugu dirtay aamino maarata gabadaasaa ka qurux badan aaminada si dhacma kama saxibaa aaminada lagu sheegaya waa xaaskiisa muhimmadu waa intaas inaad fahantiin isku day aaminada uu sheegaya waa laygu diray waa xaaskiisa wuxuu ka wadaa naag saaxiibkiisa uu qabo oo meel degan oo nin muslima uu qabo oo reer leh ayaa waxay ugu dirtay buu yiri xaaskayga iyadoo la qabay hotel aaminadii bay ugu dirtay aamino maarata gabadaasaa ka qurux badan aaminada si dhacma kama saxibaa shiino hormarkaagaan jecelhay aniga okana shiine ay kusoo kunoo jeeray soo wacday farahan ka qaaday calaa calaysa abuu macaano haddaa qaranha i guursa laakiin markaan kuu imaado ya mobeelkay whatsapp ku waxaa ku jirta yalode bishiina mar allaha ka dhigay maraa ku imaado baa mobeelkay ku jirta waxaa dunyad ah hadda hadda cabka cidku eg waa eg waa sa markaas waa sanad kahor waa bishii lixaad ee sanadkii hore ya waxay ninkii ofqay okay aamine aada waxay tiraahdaa ninkani kuma rabo ninkan iska soo bahalkay anna guriga iyadoo ooyeysa
ونينك باي وسوال بيس نصدق فرنش تم بعدي ورحية جيد نينك يوحى كل حساب نينك يمعنو هالقنا يوتمي وطا يصوب على تريئي كالعبين نينك باقيم عياري وسوالي عود كان وحود دب الصعودة عود كي هوري او ايان دويل لغا كيناي او نينك باقيم عياري وحا ايجا تريواي اي امو عود كي ودير ولك لود وضواي كل وادرين قرطاء عودك قف بلوشة كيسانة ويدي قبل وحو يهيبا وعلى الصوت جاري قيبتي قفك كان إليان قف كيلي سيسك ما هادل موقت شين قيبتو هدى أمبا على صوري وقيبتي كالو وعلى جاري شينو وقوقود عضي لكن ناقو كي كوانا قاتان انتا صوبان كولي قلطة توقوقود عو سيدا هذا بلمو حمانتا سيو دي والا حساب تماما حمانتا كجورتي نيو قفك أنا ماني وبحكي شيك تو كرباشت سو كما دم غرايها عضي سو كما دم غنها بس جوج شينة هذا إنه حمان تدتك هذا جوجين سان أو بيكربش كوس عنه أنا كان واسوف ليسنا نقاكي كوا نقاط باي باي.